barnaamijkan waxa idin soo gudbinaysa aniga oo ah Firdaws Cabdi Raxmaan barnaamijka daryeelka nafta ujeedadiisa waxay tahay kor u soo qaadista iyo isbeddelka bulshada السلام عليكم داود يال كلنتو عن وناكسن وحالي كسو دوينا برنامج كدريال كنفتا وكل سعوتين اسبوع والبتي بيق عالمي اسوماني تشانل برنامج كدريال كنفتا وحايدين سو دادهين ايساني قو اي فردوس عبد الرحمن برنامج كدريال كنفتا وجدد يسو حيتهاي اسبدلستا يكورسو قادستا بلشدة سوماليات عشر كان مانتو حكو سابسيني هاي الرين كسو بحدي ايميل لذا اللي سو ديري ان اسبوع والبو ايميل ك إيميل هذا اللي صادره وحاجرته عنوان أما topic كسر لحبه وأن كسر ديار عشرة عشرة كان ما أنتوا حكوا سابسين هاي إسلا بربر ديجستا هذه أك فكرتيد إسلا بربر ديجس محيطها هاي إسلا بربر ديجد وحيطها هاي لبس شيء إن سكرب ديجو لفيريانه وحيالي إسكجي إجهين أي وحيالي كوكل الدوينهين معناها إسلا بربر ديجي دواساس هذا عشر كمان هذه أوصل لابتو إسلا بربر ديجي ده أن مانت كهال دونو حيت هاي قفك إسلا بربر ديجي دو إسلا بربر ديجايو دت ككلا وقرنايو أما نلشيسا كده حجران إيو حن كهال دونا إسلا بربر ديجي ده مو في عنده مر والبو إن قفك إسلا بربر ديجتيد محيطة قصارة ذكاقة إيمان كرتو إيو سيدة وإسكاقة إلالين كرتا إنا نقطي تقوف مر والبو إسلا بربر ديجو داتكا كالي هادي أوصو لابتو إسلا بربر ديجي دا لابا نوع إيالي دا هاي ماانتو حنحو قصارة نوع نيجاتيف كا أما نوع قلدان داتكا إسلا كلا بربر ديجان داتكا كالي محاكا ينقفك ينقفك لمر والبو فيريو وحياله قبطه يوحو سمايو اسكولا بربر ديغو نفس دي سنة كو عقابو وحاكيني كارو اسلا بربر ديغو نوع عصو كالاقه قوفكا قوريغو كسو كوري ايو وحي هرو لصو مري بادانا هادي لفيري قوريه هين لصو مالياد يسيد اللونو اللي افحيتهاي المها بادانا المها هادي شايهين افريهين وحالة سمايا اسلا بربر ديغو او مروال بقه انو كان سوي هاي يقبل عن سيت هاي اصلا بربر دقايا ويل كان يقبل عن وحك قبل ده لوذا قبل ده حكوا كله في عينهن اصلا بربر دقا والد كان بضنا يقرابة ايجو اوجين او حي اوجيسن كران المها كوا كمد اه دباتو مرك اصلا بربر دقان كوا كله example تصالو حنقون كرو ان مرتي مرك اماتو كله ان المها مد كمد اه هدي سؤال ويديو ووقت قاتو ويهاي maybe المة أو وقت كقاعدنا إنه سؤال شو جوابه متكلم أوجر أو هذا الكيس دقسي هاي إن كان إن على الريح أو وقت قاعدنا إنه واحد كجوابه كي كلام اللي سو لده دقنا تعدي واحد فعلا وشي كرتيب كان ويدي لده أما تان ويدي تاسو حكوا أبو رسالة يبهاتو قلب جاء يو فكر كقفكاس مركوين هذا كصبح كرتو oo arki karo mar walba in laga wanaagsan yahay in laga hadal fiican yahay in laga karti badan yahay qofka inuu aamino badanaa ay kulligeen waxa ku soo kornay guriyo ama qaraabo badanaa oo mar walba kula barbar dhigays walaalahaa oo kale waa aragnay qof walba waxa laga yaabaa inuu soo maro laakiin wax walba waxa laga gudbi karaa markii la fahmo waalidkana xitaa wuxuu joojin karaa hadii uu fahmo isla barbar dhigida qaloocan ama dhibaatada u keenayso inuu joojiyo sidee markuu uga gudbi kartaa tilaabada koowaad waxay tahay hadii aad tahay qof mar walba isla barbar dhigo dadka kale oo ka raadi wanaagooda u arko inay caqabad noloshiisa ku noqotay oo qof kale wixii uu sameeyay ama wixii uu helay ee kuula ekaato
adiga inaad dib u dhacday ama noloshaadii aad horumar waliga ka gaari karin ama isbeddelka qofkaas uu sameeyay ama wanaagii uu sameeyo kale ee kuula ekaato dhibaato nafsad noloshaada ku soo kortay oo mar walba aad ka fikirtid sidii aad ku gaari weys qofkaas wuxuu sameeyay. Midda koowaad waxay tahay naxariistaada badi wanaagaada badi haddii aad aragtid qof wax jecleed oo kale helay ama boosaa rabto kale helay waxaa samayn kartaa sida keliya iskaga ilaalin kartid inay fikirkaada u bedelmo mid qalqalloocan. Waxay tahay inaad qofkaas u hambalyeysid, inaad erayo wanaag ugu bedeshid, in haddii aad aragtid qof qurux badan ama wax aad ka heshay aragtid inaad dhahdid inaad dhihi kartid erayo wanaagsan, aadan qofkii ka daneemin in uu noloshaadi ku noqday dhibaato qofkaas. Sida aad dadka kale ula dhaqantid waxay u tahay calaamad sida aad nafsadaada ula dhaqmaysid. Haddii aad tahay qof mar walba dadka kale dhibaateeyo waxaa run ah inaad tahay qof nafsadiisana dhibaateeyo ama nafsadeeda dhibaato mar walba u geysto oo mar walba fikirada si u fikiraa isku ciqaabo mar walba nafsadaada ama u aragtid inay ka hooseyso qofka kale. Haddii aad tahayna qof mar walba wanaaga badiyo iyo naxariista badiyo waxay tilcadeyn u tahay inaad tahay qof nafsadiisana u naxariisanaya nafsadeeda u naxariisanayso oona og ruuxa uu yahay, kalsoonidaadana kore usoo kacaysaa. Laakiin haddii aad aragtid badanaa dadka farta fiiqa badan waa dad kalsoonidooda ka ciladaysan tahay. Ta kale waxay tahay ha ku dhicin traabka oo ah inaad aamintid qofkan qof haddii dad waxaa jiraan badanaa isla barbar dhigista isla barbar dhigaan qof kale in ay ku sameyso inay u arkaan qof kale inuu yahay qof aad iyo aad iyo aad uga wanaagsan oo uga fiican hiiro oo kale ah oo ayna gaari karin weligood. Taasna dhibaatay ku keeni kartaa oo dhibaatadii ku keeni karta waxay tahay kulligeen binu aadanahay. Midda koowaad saldhigga beyska hore wuxuu yahay kulligeen inaa binu aadanahay. Marka haddii aad u aragtid qof kale inuuba bini'aadamnimada ka weyn yahay oo wax weyn kuula ekaado oo aad exaggerate gareysid ama aad kaba badisid waxyaalihii wanaagoodii aad ku aragtay waxay kuula ekaanaysaa in farqiga adiga iyo asaga ama qofkaas idiin dhexeeya uu farqi aad iyo aad u weyn yahay. Marka waxaa samayn kartaa inaadan u arkin qof kale wanaagu sameeyay inay tahay wax impossible in aad samayn kartid. waxaa laga yaabaa inaad samayn kartid bas qofkaas waa bini aadan adigana waa samayn kartaa. Laakiin haddii aad u aragto qofka inuu yahay ruux kaa sareeyo oo aad aad weligaa gaari karin waxay tahay kalsoonidaadii iyo nafsadaadii oo hoos u dhigtay iyo adigii oo isdhiibtay oo isku dhiibtay inaad tahay qof aad u liito oo ka hooseeya qof kale. Badanaana xasuusno in qof walbo bini aadan wuxuu gaari qof kale gaari karo la samayn karo provided inaad tahay qof caafimaad leh. tan kale waxay tahay tan aad iyo aad ay muhiim u tahay bulshadeennana aad iyo aad ugu baahan tahay waxaa waaye inaad ogaatid in mar walbo aadan waxa aad ku fiican tahay ay jiraan qof kale oo kaaga sii fiican. tan macnaheedu waxay tahay haddii aad tahay qof haddii ay jirto meelo aad ku fiican tahay noloshaada waxaa mar walbo ogaataa expect garaysaa ama rajaysaane inay jiraan dad kale oo kaaga fiicnaan karaan. haddii aad master's degree haysid waxaa ogaataa qof kale oo PhD haysto inuu jiro. marka badanaa adduunyadana keligaa kuma noolid waxaa ogaataa haddii aad qalbigaada iyo maskaxdaada u furtid in aad og tahay inay jiraan ama ay jiri karaan dad waxa aad u malaynaysa maanta adiga inaad ugu fiican tahay saaxiibada dhexdooda bulshadaada iyo dadkaada inuu jiri karo soo bixi karo qof kale oo aad iyo aad kaaga horeeyo kaaga wanaagsan. simple example material kale wuxuu noqon karaa in aad gaariga haysatid aad isdhahaysid anaa maanta ugu gaari fiican xalayaa qof kale oo kaa gaari fiican uu kusoo agmaro. taasna waa dhinaca oo ah hantida iyo waxaas. laakiin xataa caqliga iyo waxyaalo badan waxaa jiraan in waxaa laga yaabaa inaad aragtid qof kaaga wanaagsan. haddii aad marka qofkii kaaga wanaagsanaa markaa aragtid wixii aad adiga isu malaynaysa inaad adigu ugu fiican tahay bilowdid qofkaas inaad daba dhigatid baartid isku daydid mar walba inaad qofkaas uu ka keentid si aad u noqotid qof ka sareeya mar walba waxay kuu noqonaya caafimaad daro noloshaada sababtoo ah mar walba waxaa raadinaysaa qof kale inaad dhulka keentid. mana aha wax fiican in aad qof kale just isla barbardhigidii uu wixii aad isdhahaysa adaa ugu wanaagsaneed aad aragtay qof kaaga sii wanaagsan
أقولان ويسد أكو سميسو إن الرادسيد قفك كلا دب ملوك قلع عين هاي يويك نسيس كيسة وحواتاس وح عدين نسا إن كل سوني ده نفس ده أكو قبت إتايم هذا وسيسو أنت كلا وحيت هاي إسلا بربر ديجس تبدنا ده ده وح استعمالان سي أو كنا في سيار نفس ده وحيت هاي قف ما أنت هدول دبعت دريم هاي وحلاقة بقى إنه الراديو قف كلا وإسلي قف كنا كعسي وحن دبعته ده كويس تتوكوين قف هاي ستا so hadii aan aamin hadii aan mar walba tahay qof raad raadiyo dadka kala ceebahooda ama dhibaatooyinkooda ama waxyaalaha noloshooda dhibaayo si aan ugu noqoto qof ku nafisay taasna waxay tahay nooc ka mid ah kalsoonida oo kugu hooseeyso marka qofka kale isla barbardhigida isla barbardhigaysid oo ah in aan ku raasid nafis waxay ku noqon kartaa hadii aan waysid qof aan isla barbardhigtid inaa aamintid adiga kaliya inaa dhibaatooyinka baysato noloshadan aad ka dhacday oo wax ku hara ay jirin sababtoo ah mar walba ma helaysid ma arkaysid qof ka dhibaato badan waxa laga yaabaa marmar inaadan arkin soo maxaa marka maxaa ku tiirsanay markaas waxa ku tiirsatid ma helaysid iska ilaali noocaas iyo nooca kale oo ah in aad raadisid hadii aad awoodin in aad iska dhaaftid nooca ah in aad mar walba qof kale dhulka soo dhigtid iskaba tuur labada noocba nooca in aad qof kale isla barbardhigsi aan nafis ku darantid iyo nooc ruuca kale in aad isku dayd in aad dhulka keentid isla barbardhigistii darteed oo ahayd in qofkan ka wanaagsan aan aragtay labadaba iska dhig tan kale waxay tahay nafsadaada waxaa la ku sameysaa adiga isla barbardhig nafsadaada waxaa la barbardhigtaa qofka aad tahay baahta qofkii aad ahayd shalay qofkii aad daraad ahayd la barbardhig qofka aad maanta tahay sababtoo ah waxay ku fududeynay in aad ka wanaagsanaatid faadumadii aad daraad ahayd iyo caligii aad daraadtii ka sii horeysay ahayd in aad badashid ay ku fududeynaysaa nafsadaadana mar walba tartan haddii aad rabtid inaad gashid nafsadaada la gal hadii aad rabtid isbeddel inaad samaysid nafsada isla barbardhig hadaad rabtid inaad samaysid intaa dadka kale isla barbardhigi lahayd sababtoo ah imaba waxaa helaysaa qofkaa wanaagsan qofkaa guri weyn qofkaa nolol fiican inaad aragtida laga yaabo mar walba qofkaa farxad badan waxaa samayn kartaa sida kaliya iskaga ilaalin karta waxay tahay in aad adiga nafsadaada la barbardhigtid nafsadaadii isla barba adiga isla tartan oo adiga waxaa samaysaa qofka shal ahayd qaladaadka shal samaysay inaad ka baratid maanta isku dayd qofka si fiican aad noqotid berri ka sii fikir lahayd qofkii aan noqon lahayd sidii aan noqon lahayd sida u dhaqmi lahayd inay ka wanaagsanaato qaladaadkii iyo waxyaalihii aad samaynaysay oo soo gudubtay tan kale ugu dambeysa waxay tahay midaan waxaa waaye mid muhiim ah mar walbo isla barbardhiga ma ahan wax aad wax xun ma ahan oo haddii uusan dhibaato ku geeneynin caafimaadkaada iyo noloshaada hadduusan dhibaato ama caqabad ku ahayn ma ahan wax xun sidee samayn kartaa diinteena xataa sida ku jirto waxay tahay in haddii aad isdhahaysid aniga ugu dhibaato badan adduunyadan oo probleemka i haysto iyo dhibaatooyinka i haystaan ma jiro qof kale haystaan in aad isku daydid inaad raadisid qof kaloo kaa dhibaato badan aan aragtid waxayna ku abuureysaa in aad alxamdulillah dhihi kartid ma ahan in aad ku faraxdid tan sunta waxay tahay qof kale dhibaatadiisa inaad ku faraxdid iyo jabkiisii ma ahan adigoo og qofkaas dhibaatada ilaahayna u baryaysid qofkaas inuu ka soo baxo waxaa laga qaataa waxaa ka qaadan kartaa cibrad aad dhihi kartid anigii qofkaanii toole dhibaatadii aan sheegahayay qofkaan kale aa iga sii daran oo qofkii adoo ka naxsan oo og inaysan wanaag ahayn qofkaas kale in uu dhibaatada iyo una loogu talagalin oo qofkaas kaa liidarin adoo og waxaa ku fududaanayso inaad nafsadaadii alxamdulillah dhaadi dhibaatooyinkaadii waxaadii iyo kala duwanaanshadii adi iyo qofkii kale idiin dhexeeyay tusaale yar waxaa ah waxaa laga yaabaa inaad dhahdid kaba fiican ma haysti kabahaada aad dhahdid kabahaygan kaba fiican maa saa u socotid waxaa laga yaabaa inaad aragtid qof kaba gogo-an haysto oona ku faraxsan kabahaas gogo-an saa u sii socotid waxaa laga yaabaa inaad aragtid qof kaba dhan haysanay oo tacslaahan socdo laakiin ku faraxsan inuu ilaahay laga siiyey
saawsi socota dan waxa laga yaabaa in aan aragtid qof lugu dhanbalahay ama kaba meel u galiye lahayn marka waxa ku fudaan is markaas oo kale in aan la barbar dhigtay fiirisid adiga waxa ka qeylinaysa kaba fiican mahaysay oo designer oo fiican oo maxaa la dhahaa heblaay ama hebel oo kale mahaysay hadii aad u fikirtid laakiin sida ah inay jiraan qof kabar haysanin iyo qof kaba go'an xiran iyo qof lugu haysanin buu kaba dhan galiyo خلاص دي أكفي كرتي وحقو فضلنا سو إن الحمد لله نهديد راد سيدنا إلهي بركوينك وحيالا ونعكسن أوكو سيي أنت أدمان والبرادين اللي هتقف كلا إن كهر مرتد البل إسلبر بردجس أو عذاب نفس دال كنا قنا سمر والبنا سميسيد إسكون الداي إن فهمتيد صوبت أودريمتيد إن أمر والبقف كلا إسلبر بردكتيد يمشي أكي إماتي صوبت كوجو أبورتي إن عشر كان ما عندنا سوكو إجهاي إن شاء الله أسبوع كله أنا وعافي ما أطلب من الصلاة ما إليك رجينا سؤالها يرأيك وحالي وصدر الدريال كنفطة at somalichannel.tv سيدا كموقت الشاشة سيدا سي أسبوع وانا أكسن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.